بسم الله maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar ka socday waraaqii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo danjiraha madaxweynaha markay shireen waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyay labada wadan sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaaysan jireen xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka iyo xagga waxbarashada dhaqanka iyo kulli nagala dhexin jiray wadanka Masar safiirkan wuxuu soo gudbiyay salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar madaxweynahana sidoo kale uu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu ka sii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay asagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan gaar ahaan xiriirka ganacsi ka dhexeeya labada wadan dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada wadanka Indonesia iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya iyo sidoo kale sidii la saaka kaashan lahaa arrimaha badaha waxbarashada iyo tababarada sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyay madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha wadanka Indonesia madaxweynaha wadanka Soomaaliya wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhigiisa wadanka Indonesia salaan qaali ah oo diiran iyo maaragtay in wadanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono insha Allah